وقيبتي لباد إيسر سلادة قرنيق حبلا يو حشوتكي ألكي باد كوحرت وانا جواب تحاوليد وحقا يجيك تيغا دقال حير حير إيا حار بي عولوس كسوقاري رقانا كيس حوذية هرتيقي حجاب حاجدنا وعيتاي دول كاد حال كسين دوقين حيرتي محا حاريق لصوها أما حين لصارتا قيبتي علان كحاقذي وقبلها أويرر إيا نولا كسوقاري رقا حلال بلال كي آن حسابتنا iyo jigjiga oo burcu eedaysay inay xaalufsay dirtii qoyanay iyo tii yaabiska ahayd waana kees culus oo aan looga hadhin heestana oo ka duwan qaybtii aynu soo marnay iyo dhammaan qaybaha soo socdaba sababtuna waxay tahay abwaanka heesta curiyay iyo fanaanada ku luqeynaysaba waxay kasoo kala jeedaan awaar iyo dhagax buur waxayna tunka ku wataan 11 gobol ee Somali State iyo magaalada Soomaaliyeed ee Dirdhaba isla markaana matalaya caasimadda jigjiga meeshana kama marna dagaal culus oo u dhaxeeya burco iyo dhagax buur oo ka siman ilka casaanta balse ku kala aragti duwan xaalufinta dhirta haystana la magac baxday ragga xila bilaal iyo waxay jawaab u tahay haysti koowaad ee ku luqeeyay hobolkii weynaa Faisal Xawaas eriyada waa abwaanka weynaa ee jigjiga Cabdullaahi Xawiyaan Xawiyaan oo ahaa abwaankii silsiladii hore gaarsiiyay shanta Soomaali isla markaana Soomaalinimadu ku weyntay ayaa wuxuu gurada kaga dhacay abwaankii Reebro oo ay berigii hore isku garab ahaayeen haddana ay labada gees kasoo kala jeesadeen iyagoo geegta isku haya abwaan Xawiyaan oo inta badan murtidiisa ka ilaaliya galdaloolada si aan loogu soo gaban ayaa ugu horreyntii meel halis ka abaaray abwaankii Reebro ee silsilada furay wuxuuna yidhi haweenka xariirta diinta xeerinaya xogta guriga dhowree xanaaneeya ubadka nafta xiise geliyaad idinkoon xisaabtamin marisaan xajima abwaan Xawiyaan aan weli ka tanaasulin qadiyadiisii oo muddada dheer u soo halgamayay difaacidda hablaha iyo qaybtiisan koowaad ku qodbay hal xidhaale u baahan in badan maskaxda la tuujiyo wuxuuna yidhi haddaa tahay inan xeel dheer hal xidhaale furi kara waxa qur-aan xaqiijo xadiisan cadeeyeen oon xoolahaagii iyo xigtadaadu bixin karin xilligii la joogaana dadku ay u xiisaan xaaraana noshe codkaa sida xarragada leh ee xariirta loo qaaday waa xidigta caan baxday hani uk xidigtan ku abtirsata hoyga hidiya dhaqanka soomaaliyeed ee caasimadda jigjiga ayaa waxay gacanta isaga dhigtay gulufkii gardarada ahaa ee toddobaadkii tegay gabdhaha lagu soo qaaday xidigtan xambaarsan magaca boqortooyada ingiriiska hadda koorna boqorada dalka kula caweysay aqalka boqortooyada ee Buckingham Palace ayaa waxay baabaha ka dhigtay hobolkii reeqarlo ee silsiladda bilaabay Faisal Xawaas waxayna beenisay dhammaan eedeymihii uu la soo shirtagay ee ahaa xigiyo galoolkii xargasooyadii xinihii iyo garayskii xidhashada hogiin iyo wax lamida hoboladan fankeedu hirgelay kuna soo caanbaxday naaxiyadda ustaadka xararkiisu silsiladu ku socoto ayay waxay cadaymo hor dhigtay Faisal Xawaas oo xawalayda ku soo qaaday dagaal uuna xog badan ka haynay waxayna tiri xagarkii galoolkii xabagtii cadaad xirkii miruu buuxeen quraxda dadiisii xulad baydun galiseen waana xaajo ugube xaggee meedhax laga day hani oo ku haysaysa afka hablaha ayaa mar kale tiri iyadoo ragga ku tilmaantay inay yihiin duul aan habeen iyo maalin u kala socnayn xilliyada la seexday shimbiruu xaroodaan ragga xeer taraafee xawalayd weligood xil kasbay ahaya laxanka waa macalinka silsilada ustaad jinay shumi muusiga mucjisada leh ee qaabka masriixiyaysan loo dhigayna xayeysis dheeraad uma baahne waa maestro sheegow bishaar jimcaha dambe waxaa weerar laga filayaa dhanka iyo hargeysa oo burco nafbitay waa soo saaraha silsilada cabdi askari jiib oo idinkala dhexbaxaya idinkiiyo quruxdii fanka hani uk حلو بلالك حلكي
يا أمي.